السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوارب سيني يستاود الكسو دوادا وركي حلي غان يارب سيني يسقوض بضان وكسو قان دون لوحة كمدا سومال لان اوشيك تي اندام ماان كوحاها لده غالما يا عدم ادا قرنك سومال لان كسو غان مغارادا لاسعانود ايهين على وشدو شغيستي يالو كريسان دولة داشينها اقاسميه يقود مدحتويادا دالكا سوماليا اويس عسلي iyo muddada dawladaha galbeedka Afrika uu qabteen militaryga afganbiyay dawladdi Niger oo gabagabo ku dhaw daawada qodobadaas waxa ka mid ah wararkaan idin haynay ku soo dhawaada wararkaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa laga sheegay in kooxaha Soomaaliland dagaalka ku jirta ay ku sugan magaalada Laascaanood ay yihiin calooshooda shaqeystayaal u kareysan dawladda Shiinaha xildhibaane Axmed Dirir oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta dood uu ka qayb galay golaha guurtida wuxuu ku sheegay in dawladda Shiinuhu ka calootay xiriirka Soomaaliland la sameysatay Taiwan oo Mareykanku baritaarayo sidaa daraadeedna uu kareystay dad qurbo jooga kuwaasina ay sii kareysteen garaadada Laascaanood ku qabtay shirkii sababay dagaalka muddada 8 bilood ah ka socda magaalada Laascaanood sida awgeedna waxa amniga Soomaaliland khatarta gelinaya uu yahay Shiinaha oo la dagaalamaya Mareykanka iyo Taiwan waa hanaanka dawladuhu midba mid ka kooxay dhaalayaha siyaasada arrimaha dibadda waxay noqon kartaa ay ku saysaa ku lug leedahay caafimaadka dhaqaalaha iyo amniga haddaynu dib u eegno cudurkii COVID-19 kan loo bixiyey wuxuu ka bilaabmay markii hore oo lagu arkay tuulo ka mid ah China markii dambena Mareykanka ayaa lagu arkay dabeedna caalamka oo dhanba uu saameeyey markii hore caalamku salim ku wada fadhiyaa saligaas oo adiguna ka mid tahay habka aad u xiriireyso dowladahana waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda waxa ka mid ah dhaqaalaha oo haddii dhaqaaluhu ka xumaado waddana kale waxa laga yaabaa inuu ku sareeyo iminka dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhaqaalaha dunida uu curyaamiyey markii la waayay sareenkii oo inta badan la ka Ruushka iyo Ukraine waddana badan baa macluul qarka u saaran oo dhaqaalaha ku dhacdo taa amniga lafteeda Ruushka iyo Ukraine waa siyaasada arrimo dibadeed bay isku hayaan waayo Ukraine maanta waxaan galaynaa NATO Mareykanka iyo dowlad kale gabadha ka riixayeen Ruushkana xuduud bay la leeyihiin wuu diiday Ruushka wuxuu yahay aniga halka kan naatay alay soo fariisin oo cadowgeyga yaa xubin dana keen arrimaha dibadda ka hadlaya idaaya nin walba intaad garaaso ka hadal mawduucu baa ka hadlaya arrimaha dibadda ka hadlaya arrimaha dibadda weeya waxaa keenay dibadda dagaalka waxaa keenay khilaaf ka yimi arrimaha dibadda u dhaxaya Ruushka iyo Ukraine inaga teenno karto wuxuu bay ku leedahay amni darreena arrimaha dibadda sida ku leedahay waxa weeyaan waxay soo bilaabantay markii aynu heshiiska wada galay inaga iyo Taiwan aynu xiriirka diblomaasiyadeed isku wadaarsanay Shiinuhu wuu ka xumaaday wuu ka carooday Mareykankuna wuu dhiirin gelinayay dabeetana maxay noqotay in Shiinihii inaga aargoosto isku dayay toos inoogu too muuqanin laakiin waxay u karaystay calooshooda shaqeystayaal Soomaali ka soo jeeda asal ahaan laakiin sita badankoodu jinsiyadda dowlad kaleeto oo reer galbeed ah oo aynu inaga saaxiib nahayn marka Shiinuhu isticmaalay kuwaas aan isaga fariisa lagu arkin inu meesha ku jiro kuwiina waxay adeegsadeen qaar gudaha ah ama ha noqdeen garaad ha noqdeen ama wax dhaqameed ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen
أما قاعد ساتان نقدن ما كان دقال فكنا وده كان صعريا ماها إنك يو سولو إسحينا ماها وحويا إنك يو تشينا إسحينا كنتي وحويا تشينا يا مريكان يا إسحيا إن أنا وحد قال لنا مريكان ولا وحد قال لنا تشينا وحويا بروكس وور باليا وحرب وكالة دقال لنا بيلك صعري بدو كودنا وانا عصو كرت هذا وحنا هاي أستيت أوفها إنه حركة سو دون تكلاته مردي لين جد لايو مريخ نيوتا وبلش عطان هو إن أرض قال الله ما يدري أقوى لنا أيهين قارش يسيدو الستة دورها نساعدنا هاي وحويا وسارة أريما دبدو إن أي كهوب قشون دك هو حاولا يسيدو الستة إدنا هو دكوا عياري إدنا هنا بقى سير الله قبل هاين wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu is casilay agaasimuhu guud ee madaxtooyada Soomaaliya mudane Hussein Sheikh Mahamud kaas oo xilkan hayay tan iyo 23kii May ee sanadkii hore 2022 ilawaradii ayaa xaqiijiyay casilada agaasimaha kaas oo warqada u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud wararka ayaa intaas ku daraya in is casiladiisa ay la xidhiidho arrin shakhsi ah sida aanu ka soo xignay ila ku fiil Soomaaliya sida xogta lagu helay Hussein Sheikh Mahamud ayaa isku casilay arrimo la xiriira damciisa siyaasadeed ee xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ninkan ayaa loo badinayaa inuu isu soo saraxayo xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo dhawaan la qaban doono walaa ay doodada ka taagan tahay xilliga doorashada la qaban doono Hussein Macallin ayaa ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Sheikh wuxuuna xubin furcoon ka yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay ololihii dib u doorashada Hassan Sheikh ee uu ku soo baxay doorashadii 19kii May ee sanadkii hore kadib markii uu ka adkaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabagabtahay waqtiga kaba dambeysta ee 7 maalmood ah ee madaxda galbeedka Afrika ay siiyeen militaryga Niger si ay dib ugu soo celiyaan Maxamuud Basuum kala afgambiye dalka Niger labada dhinac ayaa waxa laga sugayaa go'aanada ay qaadan doonaan ahadii la soo dhaafay ururka ECOWAS ee uu hoggaaminayo madaxweyne Bola Tinubu ee dalka deriska la ah Nigeria ayaa sheegay in militarygu haysto 7 uu ku soo celiyo nidaamka dastuuriga ama uu wajihi doono isticmaalka suurtagal ah oo awood military una qabatayn ayaa lagu soo rogay hoggaamiyasha afgambiga sameeyay waxana la jaray korontadii ka imaan jirtay Nigeria iyo xuduudaha oo la xulay soo la macnaa in badeecadaha aanay iman karin gudaha dalka Niger isla markaana dalka oo aan bad lahayn uu waayi doono dakado uu badeecada kala soo dego daawada qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arab News intayna warka war lamid ku kulmi doono nabadgelyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh